waa subax talaada waxaa loo dareeray codbixinta magaalada Minneapolis taas oo ay u tartamayeen saddex wiil oo Soomaali ay ka mid yihiin dadka tartamay dadka tartamay waxaa ka mid ah Cabdi Warsame oo aad ugu cadcada loona maleynayo inuu soo bixi doono sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdi Cabdulle oo u tartamayay xarunta sagaalad waxaa kaloo ka mid ah Yunus Hashim waxa uu u tartamayay inuu madax ka noqdo goobaha nasashada All nine precincts from the 6th ward for the votes that were counted just today. Before the election, everybody in this room did a monumental effort. There's over 1,600 absentee ballots that are waiting to be counted at the government center. And almost all of those 1,600 ballots were brought in by people like you who worked over the last 30 days for the early voting. So the numbers I'm about to give you do not include those 1,600 absentee ballots, but we're extremely confident that Abdi is going to have well over 90% of those votes. Mahmoud Ladeen aad iyo aad baad u mahadsantahay halkaan ku suganahay waa goobta caawa ee natiijada lagu sugayo waxa isugu yimid oo ku dhan dhamaan qaybihi kala duwana ee ka soo jeeda geeska Afrika oo caawa iyaguna u diyaar ah bal inay ogaadaan waqtiga la soo gudbiyo natiijada Cabdi guuleysashadiisa kursiga golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis xaafada Warshigis ilaa iyo haatanna waxaan dhowrayaa haddaba laga dego waxay noo bilaaban doontaa hadalkii uu bixin lahaa Cabdi Warsame ee guusha iyo xafladeena noo bilaaban doontaa Paul and I thank you and that's about it to my East African brothers and sisters to my traditional American brothers and sisters to the people of Ward 6 I will do my best to the best of my ability to represent everybody in Ward 6 equally, regardless of race, regardless of race, gender, sexual orientation, economic class. I will represent everybody in Ward 6 equally. Now, the hard work starts. Let's celebrate, let's enjoy ourselves. But now we have the hard work. Thank you very much. My two favorite politicians in Minnesota. One of them is with us, Senator Kerry Dzek. Where are you, Senator? He's right here. Senator Kerry Dzek. My other favorite politician, she's not here with us today, she's away. Her name is Phyllis Khan. And Representative Phyllis Khan and Kerry Dzek here were the first representatives to support us. They were the first. Now, I want our supporters to remember these ladies. Remember these ladies. Because they believed in us and they believed in me when very few believed in us and believed in me. So I want you to remember them, I want you to thank them, and I want you to support them. So thank you very much. Thank you. Adi aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo dadka dhan oo na taageeray.
من الربينا مقعي الشيغو وايو داد آد ياد أفر بضن بان التاقيري ومهسنتهين واتقانين داد كاتهين إذن كا أسكالي كامبين كان إذن كا مانت إنتان غوف اسكوك إنتان مركو ومهسنتهين وكو وحاربا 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 إن الله أضلو شعب وينها ورمضة ولا عليهنا او نو او او مانتي او وحاربا إن أمهد عليو شعب وينها صوماليدا ويكون عاد نو تاغيري لكن horta hadeer doorashadii waa aragteen waa soo baxday maxaa la dhahay nambaradii laakiin wili waan sugeynaa ilaa natiijada dhamaadkeeda kalsooni badan baa ku qabnaa inaan doorashada ku reynay waana mahadsantihiin waxaana ognahay inay tan tahay fiiri tan fariin bay tahay markaan hawshan bilownay waxaan la ku yiri ma samay kartiin nin oday oo maaratay dalkan u dhashay ku dhashay kama reey kartiin شاني تومسون وماشي هايي ما لا ترتمي كرتين هذا مايو هذا مايو هذا مايو وحي تنفرين اوتاهاي قول دردي لباتن يكود السنة نهي ستي هادي مسكح دين عن استعمالنا إلهينا تلا آسارنا وحكست يميل كست واقاري كرنا ماركا هوشان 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 ما أهن عبدي ورسم بارايي وحار رئيسي شعب وينها إيست أفريكان كا إيو داد كدقن دق مدى اللي حادة مقالة مينيابلس إنا أشيغ وكو عليو مركالي مالين دنبيا لديهن ويل صوماليا مقبر صوماليا ما ترتمي كران أغادة عبدي ورسمه maanta uu guuleystay ilmihiina gobernatorayaasha gobolka Minnesota ayay noqon karaan una tartami karaan laakiin waxa jirto culays badan iyo dhibaatooyin badan oo anaka dhex jirto wiilashi dhintay adeer yarkii maalintii way dhintay Cabdiraxmaan Ahmed ilaahay u naxariisto hooyadiis caasho habeen iyo maalin bayna la shaqeynaysay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxa kale oo rabaa inaan u mahad celiyo adeer oo Maxamed Jaama oo asna naga geeriyooday oo asna na taageeri jiray Ilaahay asaga u naxariisto labadaas qof iyo intii wiil oo la dilay maalmihii dhaweeyd la soo dhaafay shantii bilood la soo dhaafay dhibaatooyin badan baa jira dhinaceena anakaana mas'uul ka ah anakaana xalka raadi karno qof kale ma noo raadi karo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waan idiin ballaqaad marka tartamay hay'adaha dawliga ay ugu horeeyaan askarta iyo booliska waa la xisaabtami doonaa mana dhici karto inayna inkaraan mar dambe لكن وحال إذن كربا شعب وينها قومية إيس أفريكانكا وحال إذن كربا إنا الدداشين وحال إذن كربا إنا الدداشين وعركتين إدبكا أمرني إنت تمهي وهرت ويا عدا ذهن بإنت دوشون لكن أغاذا عطكو وأود وي codku waa awood codku wuxuu la siman yahay inaad lacag leedahay maanta ninku ugu lacagta badan gobolkan iyo magaalada Minneapolis iyo idinku waa siman tihiin because hal cod buu leeyahay idinkuna hal cod baa leedihiin marka codkan yaa la yaraysan waxaana yaraysto ma ahan dadka waayeelka ee waaweyn ee waxa weeye dhalinyarada Barcelona iyo Real Madrid baa ku mashquulsan tihiin Messi ma idin yaqaano waa inaa idinku codaysiin oo u hilisin hooyooyinkiin imaamooyinkiin maanta hadday dhalinyaradeen dhan soo bixi lahaayeen 10 kun oo cod baan heli lahayn magaalada Minneapolis duqa magaaladan anaka dooro lahayn taas waa next time laakiin haddeer waxaan rabaa inaan ogaatiin waa guuleysana Soomaahano waa inaan codaysiin waa inaan ka taganina diintiina iyo sharaftiina iyo magaciina waa mahadsantihiin thank you I'm very happy for the results. I congratulate Abdi Warsami and Team Warsami on a wonderful campaign. A lot of hard work, tough campaign. I especially appreciate the gracious remarks that Abdi made at the end where he said,
He respected and appreciated the 12 years of Robert Lilligren, wished him the very best, but now it's time to move on to a new chapter, a new direction, and Abdi Wasami and Team Wasami is the man. This is the first time that an immigrant man is being elected. So how will Minneapolis people or Ward 6 people will be their reaction? What do you think? Well, I think they can be very proud. And it's good to have the representation from someone who represents the people of that area. It gives them a voice. Now they can be part of the solution. They can talk about the problems. They can talk about the issues that concern them. And they can participate in and be part of the solution. And that's what we need. We need to work together and we need to find solutions. And the only way to do that is to be part of the process. Thank you so much. Thank you so much and congratulations to you. Congratulations. Magacaaga waxa muuqato in aad ka shaqeynaysay campaign-ka oo dadka sida volunteer-ka oo la shaqeynayay aad ahayd Cabdi Warsame wili taageeratay waxaad wadataa caleemadii ee seew aragtay natiijada maxaa dareemaysaa in qof Soomaali ah loo doorto markii ugu koobaad taariikhda 13 nin ee ugu sarreysa magaalada tan Minneapolis. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aan aad baa maasantahay duliyadeen adiga iyo Somali Channel iyo baahda saxaafadda oo dhan waxay noo tahay wax aad u weyn in la doorto qof ka soo jeeda East Africa haddana ka soo jeeda Soomaaliya inuu ka noqdo golaha deegaanka xubin ka mid ah golaha deegaankuna waa golaha go'aanka ka gaara arrimaha bulshada sida guryaha iyo waxbarashada iyo wadooyinka iyo waxa la midka marka waa arin aad u weyn wey waana aad baan u faraxsanahay ma maleyn kartid sida aan shucuurteenu tahay Soomaaliduna dadaal badan bay muujiyeen dadaalkaasna guusheedii bay maanta gacanta ku hayaan laakiinse hawshu intaa way kasii badan tahay wadadu intaa way kasii dheer tahay la xisaabtan dhabaha inaan la xisaabtanna weeye maayarka la dooran doono iyo booliiskaba laana waxaad ogtahay maalmo gudahood oo hadda saan u fogeyn wiil walaalkeen in lagu dilay magaalada Cedar dilitaankaasna aad bay noo dhibtay wiilal kale ka horeeyayna way jireen marka arintaasi waxaa iskale mas'uuliyadeeda siriga maayarka iyo booliiska wax la xisaabtamana maanta waa haysanaa Cabdi Warsame daawadayaal caawa farxad aad u weyn jaaliyadda ama qoomiyadaha kasoo jeeda Afrikada barina meeshaan ayay ku wada ciidaysaa iyaga oo aad ugu faraxsan inuu guuleystay wiil kasoo jeedo Afrikada bari waxaan weydiinayaa su'aalo dhowr ah dadkii kasoo qayb galay xafladda kuna faraxsan sida ay wax u dhaceen iyo natiijada la muujiyay waxaa ii dhow wiil Soomaali ah waxaan rabaa magacaaga iyo sida caawa dareenkaaga uu yahay maadaama Cabdi Warsame uu guuleystay walaalaad iyo aad baad u mahadsantahay magacaaga waxa la dhahaa Cabdisalaam Xasan Jaamac waxaan ahay dadka degan gobolka Minnesota marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo oo ilaahdo mahadsantihiin Somali Channel iyo tiimka ka shaqeeya haddaad su'aashaada ka yara jawaabo aad baan u faraxsanahay shucuurteeda aad ka garan kartaa inaan faraxsanahay waa markii koowaad walaalkayo oo aan isku luuqadnahay oo dhibaatadayada fahmaya aanu doorano inuu wakiil naga noqdo si dhibaatooyinkaaga noogu xaliyo ee communitiga dhex yaalla aad baan u faraxsanahay waan wada faraxsanahay qof kastaana waa habi caawa waa habeen weyn oo taariikhi ah daawadayaal iminkana waxaynu ku faraxsanahay inaan aragno dad ka mid a dadkii u dhashay waddankan magaaladan ku dhashay weligood u soo codayn jiray ninkii jagadan iminka laga sii sagoontiyey uu Cabdi Warsame ku guuleystay inuu dareenkiisa cabiro Hi sir, how are you doing tonight and how are you feeling? I'm feeling very excited, thank you. We're very, very happy to have Abdi be running and get elected tonight. It's a very, very good news for the neighborhood and the community. Very happy to see it. What are some of the changes that you're expecting? I'm really excited about, I think Abdi is going to be real connected with all the members of the community and from all the diverse backgrounds and I think he has a really good understanding of the neighborhood and greater Sixth Ward. And that I think we'll see a lot of responsiveness to our neighborhood concerns here now. How do you see his speech, the speech that he was he made now? Oh, he Abdi always makes a great speech. He's a very well-spoken individual. He's intelligent and thoughtful, and I'm always happy to hear what he has to say. Thank you so much. How do you feel tonight? I'm feeling great.
have. This is what democracy is all about. This is why we fight, this is why we vote, and this is how we're going to make sure that all of our community is being heard. I am ecstatic. I've always said that Abdi Warsami is the best candidate, not the best black, not the best Somali, but the best candidate in this race. Do you agree? Well, I know we're having a great time tonight. I can't wait to work with my colleague, making sure that your community continues to be heard, bringing them up to the Capitol, introducing them to everybody in the legislature. And this shows that if we fight hard enough and we focus, and better yet, if we come together, we can win. Is that right? Yeah. All right, listen, you guys. We are going to hope that we can continue to get victory tonight. But no matter what, I'm always here for you, and I'll always be working with my brother, and we will continue to move forward. Thank you so much, you guys. Abdi Warsame waa guuleystay laakiin waxa la rabaa in la garab qabto la isla taago lala shaqeeyo la taageero ma aha meelaha kan inaa istaagtaan oo tiraada nin baan doorano ma aha no waa inaad daba gashaan waa inaad la shaqeysaan waa inaa kuwa kale soo saadhaan kuwa kale oo ummadda la jeclaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aaway waxa la oran karaa waa habeen taariikhiya waa history waa markii ugu horeysay ee qof ka yimid East Africa ku guuleysto kursiga golaha deegaanka haddaba haatan waxaan ku soo dhaweynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Mareykanka gaar ahaan Minneapolis kuwaasoo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada bal marka hore waxaan ku bilaabayaa Aamino iyadoo madax ka ah qaybta ganacsiga ee dalka Soomaaliya waxa ay caawa dareenkeeda u soo gudbinaysaa Somali Channel sida uu aragto guusha uu soo hoyeeday dadka ka yimid geeska Africa iyo dadkan Mareykanka Aamino ku soo dhawow السلام عليكم هرتا وإذا وذا السلام يا فرحان أن مرنا باللكوبي كان أيان فرحسنا عاو رنتي هدي أن حاجة أقول له حذو جنا عصت هذا الصومالي هاد ودي بده تشوجا يكون جده تشوجا بس بعد وأنا أحسن أي سينين أن قوة تلفون صادر يود بده تشوجا يكون جده تشوجا أو ما رتي عن سين أي أياشرة رنتي وحن الله عبدي وويل ألف فرعون هاي وأنا أحسن يا أبو وأنا أحسن يا دلين كان دمبيان een hadii bulshada Soomaaliyeed la fiiriyo ana ka dhashay qoys kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay Soomaali ninkii isu keenay lahaa weeye Soomaaliya maaragtay ha guuleysato Soomaalina waxay ku tashan kartaa waxay iyaga la yimaadaan kuma tashan karaan waxay qof kale uu keenay waxaan leeyahay Soomaalida Minneapolis ku nool Cabdi wuxuu u noqon doonaa sida aan aaminsanahay boqolkiiba boqol nin cadaalada sima dawladda Soomaaliyana iyadana guul soo hoyatay weeyaan arinta caawa halkan Minneapolis ka jirto taasoo aan dareemayo inuu noqon doono Cabdi nin isu keeni doona Soomaaliya iyo North America oo wax ka qaban doona Soomaaliya waa idin wada salaamaya waa haddana hooyadiis iyo aabbiis ayaan u hambalyeynayaa aabbiis maxamed maxamuud gacmo dheer oo weliba nin aad sharaf ugu leh Soomaaliya ah hooyadiis kaaho dabcan iyagaa soo koriyeen iyaga ayaa macaawa guushan dhalatay qayb weyn ka qaatay waa in salaamaya Soomaaliya waa taaban aad baad u mahadsan tahay waxa kaloo daawadeen halkan idinku xusuusinayaa caaway doorashada Minneapolis ee Warshigs lagu guuleystay waxa kaloo jirta wiil Soomaaliya oo isagoo gobolka Minnesota waa gobolka Georgia oo caaway uu ku guuleystay isagana Maxamuud Xasan kursiga golaha deegaanka isagana halkan waxaan ka leenahay hambalyo Maxamuud Xasan waxaan wali sii wadayaa dadweynihii ka soo qayb galay waxa ay la fadhida halkan oo ila joogta Farxiya Cabdulle waxa ay ka shaqaysaa Farxiya xarunta ciidanka Isluubta ama loo yaqaan qaybta Shariifka waxa ay aragtay ciyaal badan oo Soomaaliya la soo xiray bal marka hore iyada waxaan weydiinayaa waxa Cabdi Warsame uu ka qaban karo dhalinyaradan macna darada u xiran ama kuwa dambi gala ama kuwa dambi gala ahayn sida ay balcaawa dareenkaada usoo gudbiso ku soo dhawo Farxiya Cabdulle السلام عليكم ورحمة الله هرتو إن درينك يقو آد بو ناكسي هاي رنتي آد باو فرح سنة هاي إن ما سوكو بكرو رنتي وحان آد بو فرح سنة هاي ويل داير أو دميرا أو ماركتي سومالي أو نقضي سيري كنسل هكا وحي إيقا عدا هنا موريفاشن كان نكسي وذي كرنا سومالي واسكو دوم نانكرنا وحو البان بدل كرنا وحان صاح سستهبين كي أوباما لدورنا يرنتي بان صاح سستمر وحان لا يهي الحمد لله عبد ورسم واسيري كنسل حدا عن لإسكو دومنا وش يدير كذا لما كلا قادو سومالي عنا هاي وان مذان هاي وان عدان لنا هاي وي ماركتي كمفوت وي كان دو ات We can do it later. We can do it tomorrow. We can do it today. We did today. MashaAllah. Alhamdulillah.
marka morfeshkayga ma soo koobi karo intaas aan ku xirayaa waa taa aad baad u maasan waliba iyadu aad dadkii Cabdi Warsame la shaqeeyay uu istaagay qaban qaabiyasha kamid ahaa bal dareenkeeda caaway ha ku soo gudbi Somali Channel soo dhawo Saadiye waa maatanta awil dareenkayga caawa mid halkan ka soo koobi kara maahan horta marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo ilaahay baa mahad iska leh ilaahay subhanahu wa ta'ala oo guusha nasiyay marka labaadna inaan dhamaan dadweynaha umada Soomaaliyeed iyo qoomiyada oromoba aan u mahad celiyo ee u istaagtay inay nasiyaan mataqaana gacan xoog leh sidaas darteed ayaan ku guuleysanay ee kumaanan guuleysan anaga awoodaan istaagnay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ahaa volunteeriska oo habeen iyo maalin u taagnaa sheekadan muddo hal sano ah dhammaantoodna mahad baan u celinayaa adigana mahad baan ku celinayaa thank you so much aad baad u mahadsan tahay Saadiye ku soo wareejinaya makrofoonka Somali Channel Cabdi Warsame oo isagu u tartamay waarsigis waxaa lagu sugan yahay goobtii caawa ay dadkii dhammaan ka wada shaqeynayay codadka bixinayay iyagoo faraxsan habeenku habeenada waa ka duwan yahay waliba waxaa intaa dheer caaway waxaa daahay barafkii ugu horreeyey ee ka daahay magaalada Minneapolis waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Warsame oo caaway ka warramaya sida uu arko caaway farxadda iyo reerreynta ka muuqata aad baad u mahadsantahay caawil alxamdulilah ilaahay baa mahad leh maxaa la dhahaa waana maalin weyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taageerayaasheenna iyo dhallinyarada volunteer garaysay oo aad iyo aad u fara badnaa ilaa 200 qof baa noo volunteer garaysay maantay kuwaasaanay maxaa la suurta geliyay inaan guushaan aan gaarno marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayaga rabaa inaan u mahad celiyo waxaan rabaa also inaan u mahad celiyo shacabweynaha degmada lixaad East Africanka Soomaalida oromada iyo dadka kaleba oo noo codeeyay waayo codkeenna haddeer waa 2-1 siday dhahaan labadii halkii cod buu helayba labaa helnay marka alxamdulilah cabdi dareenkaagu sidee yahay caawo waxaa kugu heraarsan dadweynihii dhammaan kaala qayb galay doorashadaada usoo dadaalay sidee dareenkaagu yahay caawe dareenkaygu waa fiican yahay alxamdulilah waxaana joogaa meesha adduunka ugu jeclahay oo sida Riverside waxaana la joogaa dadkayga iyo ehelkayga iyo taageerayaashayda marka dareenkaygu maanta waa maalin aad u weyn asxaabtaydii iyo dadkaygii baa ila joogo iyo dadkii maalin kasta i taageersanaa oo garab taagnaa oo aaminsanaa inaan guulaysanayno marka inaan ayaga la qaybsanaa ee farxaddan waa wax weyn waana mahadsantahay maxaad u sheegaysaa dadka Somali Channel ka daawanaya caalamka waxaan u sheegayaa waa mahadsan yihiin waxaana rabaa inaan fariin u diro dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waayo waxaana loo sheegi jiray qofka Soomaali inuusan guulaysan karin inuusan riyo karin inuusan meel gaari karin tana waxay ku tusaysaa haddii Cabdi Warsame oo refugee ah oo xaafad sida Riverside degan oo lacag badan aan haysan inuu ka guuleysan karo nin 12 sano xil hayay in dhalinyarada Soomaalida waxay rabaan inay noqon karaan inay dadaalaan dadaal mooye wax kalena hor taagnayn aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan ku leenahay hambalyo haddaan nahay asxaabta Somali Channel waa mahadsan tahay caawil iyo Siyaad iyo Somali Channelki SMT iyo Ismaaciil iyo waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay oo na taageeray iyo nin la dhaho Duryadayn iyo rag kale badan marka waxaan rabaa inaan si gaar ah ayakan u mahad celiyo waa aad bay u mahadsan yihiin cabdi aad baan kugu mahad celinaynaa waa mahadsan tahay daawadayaal sidaad aragtaan weli goobta ayaan ku sugannahay dadku weli waxa u hambalyeynayaan cabdi haatan waxaan rabaa bal makrofonka inaan ku wareejiyo qaybo ka mid a dadkii caawa cabdi ka soo qayb galay kulala qaybsanaya halkan farxaddiisa bal markaan dareenka haweenka ayaan rabnaa inaan halkan ku soo gudbino ku soo dhawaada Somali Channel sidaa dareenkaagu yaa caawe بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درانكي هو مد آدو سرية وحانا دريمي عيد آدو وناكسن إنا الصومالي جوغبا وآيا وحانا فلنتيريجي عبد ورسامي وحانا كعي سيكستيدي إلا أي هاد نواسو تشيدا هردنا إما هاي السفر حد بدن بانا دريمي waxa kale oo ila shaqeynaya dad badan oo saaxiibade aha oo ay ka mid tahay waliba maamaday oo iyada dhinacii kala taagan aad baan u faraxsanahay wallahi dareenkayga maba dareemays waxa asheega maba aqaanba alxamdulillah waa tahay haatana waxaan ku wareejinayaa maamo iyaduna ka mid ah dadkii cabdi u codeeyay ku soo dhawo maamo Somali Channel asalaamu calaykum dareenkaagu sidee yahay caawe aad iyo aad buu u qiimo badan yahay maxaad ku faraxsan tahay waan ku faraxsanahay caawa guusha aan soo haynay oo ilaahay na siiyey annana aan u dhaban adeegnay baan ku faraxsanahay annaan hala seexan caawana gabalku iigu dhacay guushii aan gaarnay aan raadinaynayna yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay weli qof soomaaliya muu cadaysay cabdi Warsame ka hor
وما حضين عبدي ورسمان واستاجي صدح بلاد بنتاجنين بالكسر أو أي دع أي سبب وانتاجنين وأنا كم هذين أيام بقول كي بقول ترى شرف طلع أو أنو هلا إلى هاي الناس يجي دكتور وامد حسنتي ما لك ما لك أنا هذه أربعة دم حسن تاي سيرة دركتا ولي قبض تاي أنا خوش غن هاي وهاجرب كي تاجن دل يرك كله أو يقول ربع أو هنا دراك أو دكتور موجيان سوالي تل ميت كم دل يرك واقوى من أي تاجن خوش دواء سوالي تل من صور أمريكان وأنا أرين عصب أو وضع عصب ونافلة يا هدان سومالين هاي وكرسي غوري وان كيلي سيري كونسل كمين سارة وحنا لا يا سومالين كلا كنول أمريكا وين يكود هذا الشيء وضع عبد يوكلا يفوشوا هذا يا بدو ما سنت هاي أنا عاوة حوالات دو واحد يسبدن تاي دورشة دو واحد هيد ميدا دو واحد يسبدن بناك واحد كده هي برف برف آد وبدن دادكو برف كي حتى واو يستاجوا وين واسوي حرودن بابورت بناك هي تلا بالمركب ولي قابت هي خصوصا هاي mid kamida dadkii ugu kasoo qayb galay ayaan isna rabaa inuu baldareenkiisa soo gudbiyo waxaan aaw halkan u tiri bismillaah assalaamu calaykum mursal maxamed jaac baa la yiraahdaa dabcan farxadda umada soomaaliyeed ay la qaybsanayso walaalkood abdi warsame inaan ka qayb qaataan u imi laakiin hal mid baan ku dari lahaa waxaan oran lahaa soomaalidu dhibaato haysata meel ay joogan ba waxa tv-yada ka batay iyo meediyaha dhibaatada soomaaliyeed marka waxaan oran lahaa si farxadaan oo kale la isugu soo baxo war isku mid noqdo oo waxaadantiina ay tahay ka wada shaqeeya sidaan oo kale aad u farxi doontaan baa maasanta aad iyo aad baad markana waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Minneapolis ee Soomaalida ah isagoo caawa dareenkiisa ugu waramay Soomaalishana waxa uu yiri ruti caawa waxay noo taabeenayaa aad iyo aad iyo aad abeen u farxaan u farxad badan bay noo taadaanay dadka reer Minneapolis ward 6 dadkeena degan Soomaalida aad iyo aad baan u faraxsanahay halkaan baynu waxa nooga socota xafladdii guushii axmed cabdi amin cabdi warsame in saasi saas baan rabaa inaan ula shargareeyo gumurtig soomaalida ee Minneapolis farxaddeen caawaynu gaareen asalaamu calaykum magacaygu waa jamiile cali axmed waxaan aad ugu faraxsanahay caawa u celebrate gareynaynaa maadaama uu guuleystay wiilka walaalkeen cabdi warsame waxaan leenahay congratulations Soomaali meel walba joogto caawa aad baan u faraxsanahay asalaamu calaykum unbelievable caawa taariikh la milaabana waxaan u maleynayaa inay 10 u noqdoonto it's not only city councilor I think we're going to run for senators congress it's a new door yeah alhamdulillah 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 yeah badan baan walwalayna waabu nagu raaday oo walaacan ku jilday oo saaga nagu wirsay warka caabo caawa baxaya iyo warsana soo kuma diirsan weynihii naabuuray waaxid baa mahadaale ee Soomaali iswalaasho oo isu taaga wanaag salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh gobolkan oo dhammaystiran waa inuu xafladda iyo convention centerka salaamu calaykum waraxmatullahi daawadayaal barnaamijkii Somali Channel Minnesota ay ugu talagashay maanta iyo doorashadii taariikhiga ahayd ee lagu doortay Cabdi Warsame intaas ayay ku eegtahay waxaa jiray weelal kale oo Soomaaliyeed oo tartamayay jagooyin kale balse marka la iclaamiyo ama la sheego natiijadooda ayaan idinla soo socodsiinaynaa waa anoo maxamuud duleedayn saaxiibkay cawil nuur shire cusbo siyaad siciid saalax iyo ismaaciil muuse oo idinkaga tegayso sidaas iyo nabadgelyo waana mahadsantihiin